بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ما أنت واي تاريخ تهاشن اللي بعتك بيش السديدات إلا بدك كن يكوبي اللي بعتك وحالين هل كان كوري تشينا لبا بابور دجموين ككلا أه دجم هذا سلحلي يقبل كبو هادلة عمر كهار أن جديد هاي سنين بابور تري ما هكوا يجوري وسارد وحبرشة كوري تشو دجموين ككلا دوان الدلكا سنة في وجود دمبي أو كليا waxaa gaadiidka lagu wareejiyay gobolka Xaysimo gobolka Daadmareed gobolka Sool een Saahil adigu ila tobaneeyo baabuur oo dhamaantood iyada oo laga faa'iideysanayo resourceskii koobnaa iyo miisaaniyadii qaranka een iyo gaadiidka ay wasaaraddu haysatay een iyada oo intaa laga faa'iideysanayo ayaa dhamaantood goboladaas oo dhan baa gaadiid la gaarsiiyay gaadiidkan waxay wax weyn ka tari doonaan een gaarsiinta adeega waxbarashada ee goobaha durugsan ee miyiga ah waxay wax weyn ka tari doonaan fidinta waxbarashada qaranka guud ahaan waxay wax weyn ka tari doonaan kormeerka waxbarashada qaybaheeda kala gadisan ee sidaa daraadeed ee labadan deegan ee Buuhoodle iyo Salaxley oo labaduba baahiyo aad u muhiim ah ugu qabay labadan gaari een ayay maanta farxad inoo tahay marka waxaan ku wareejin doonaa madaxa gaadiidka ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cismaan si ugu sii wareejiyo labada ARIO-ga iyo DEO-ga ama gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Buuhoodle oo labada gaadiid ugu wareejiyo.